waxaa si heer sare ah lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Garad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide Maxamed. Ujeeddada socdaalka gudoomiyaha ayaa ah sidoo uga qaybgeli lahaa shirweynaha tobanaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo maalmaha food ee nagu soo haya ka qabsoomi doona caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. waxaana gegada diyaaradaha ee magaalada Jigjiga si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda deegaanka Soomaalida ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid ah kabinetka iyo golaha dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya iyo weliba kooxaha fanka ee deegaanka Soomaalida. soo dhaweyn kadib ayaa waxaa saxaafadda si wada jir ula hadlay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide Maxamed iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. marka hore waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Mustafa iyo dhammaan golaha kabinetka iyo hogaaminta kala duwan ee xisbiga iyo dhammaan odayaasha iyo xubnihii hogaaminta kala duwan ee heer deegaan iyo heer gobolba nasoo dhaweeyey. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. waxaana beri laga bilaabo qorsho ballaan gali doonaa inaan shirweynaha xisbiga iyo diyaar garowgiisii maadaama meel fiican u marayo guddiga qabaqaabada shaqooyinka shirweynaha xisbiga si fiican bay usoo agaasimeen oo natiijo fiican leh gobolladii dhammaan ergooyinku dhow way soo wada galayaan. wixii xeerarka kala duwanaa iyo istaraatiijiyadda iyo mabaadida xisbiga shirweyne la horgeed lahaana berri golaha xisbiga ayaan ku go-aaminaynaa. kadibna conference-ka xisbiga sabtida ayaan qabsanaynaa, conference-kaas oo ah in aragtida lagu mideynayo dhammaan xubnaha imanayo iyo jihooyinka siyaasadeed ee xisbigu u qaadi doono. kadibna isniinta waxaa ku xiga shirweynaha ayaan qabsanaynaa, shirweynahana shirweyne midnimo Soomaaliyeed, xisbi adag oo taye leh oo ummadda Soomaaliyeed si midnimo iyo kartile u daadihiya, danta ummadda Soomaaliyeedna dalka gudihiisa ka hirgeliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadanolaashaha ummadda Itoobiya iyo daras wanaagga shacabka wada leenahay, xisbi adag inuu kasoo dhaxbo, hogaamin adag inay noqotaa loo baahan yahay oo midnimo leh, sidaasna danta guud ee ummadda Soomaaliyeed xisbiga u taagan ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan mideeya waa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida weeye. marka waxaan rajaynaynaa shirweynahan qaban doono shirweyne guul weyn uu xisbiga ku gaarayo siduu ku daadiyo danaha shacabka, dhaqaalaha iyo horumarka deegaanka. waad mahadsantihiin. marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon soo dhaweyneynaa gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Mudane Axmed Shide Maxamed. waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada golaha dhexe iyo dhammaan xubnihii xisbiga iyo dowladda ee halkan sii joogay, shaqooyinkii loo baahnaa cuslaa ee diyaar garowga shirweynaha ahaa sii qabtay, si wanaagsan uga soo baxay. iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. sida gudoomiyuhu uu sheegay, shirkan ama kongreska hadda la qabanayo iyo conference-ga ka horreeya shir baa ka horreynaya, dadka lagu mideynayo, aragtida lagu mideynayo, lagu abuurayo jawi muxuu ahaa xisbinimo oo adag lagu abuurayo inta aan la gelin ka hor shirweynaha isniinta. waxaan haysanaa fursad mar labaad aan ku yeeleli karo ismaynimadii Soomaaliyeed, maadaama xisbinimadii laga leexday muddadii u dambeysay qarka u saareen inay burburto, intaa dib loo yegleelo kana bilaabato hoggaan mideysan, is-aaminsan, isku kalsoon, shaki aan kala qabin halka inaan ka bilowno, kadibna xubnaha ilaa hoose aan gaarsiino arrintaas, maadaama hadafka loo socda uu yahay hadaf tartan lagula geliyo afkaaro kale in kan la xoojiyo oo la adkeeyo oo xoog garanaysaa dimuqraadiyadeed oo xoog nabadeed, xoog midnimada dalka iyo walaalnimada Soomaalida ka shaqeeya in la abuuro, ayaa maaragtay uu fursad ina siinaya koonfadhigan hadda bilaabmi doona insha allah hadii la yidhaah. waxaan kaloo aan maaragtay jeynaynaa in iyadana shacabku dhibaatooyinkii dhacday uu kaga soo kabto oo qallaasihii siyaasadeed, kala shakigii, ka tafaraaruqii, qabyaaladii, waxyaalihii ay abuurtay inaan xisbi adag oo hoggaan adag leh uuna jirin muddooyinkii u dambeysay 10 sano u dambeysay inaan aan ka baxno ayaan rajaynaynaa hadii la yidhaah. annaguna waxaan mar walba diyaar u nahay xukuumad ahaan, shaqsi ahaan, in aan walaalnimo midnimo Soomaaliyeed ka shaqeyno oo sidii uu ka shanqadiyey gudoomiyuhu aanu iska ilowno ajendayaasha yaryar ee dadku noo abuurayaan, waxooga aanu saarno horumarka, cadaaladda, nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, arrintaas oo aan rajaynayno haddii aan ku guuleysano
إن الواحد ينتبه ديد دانتو الله شعب الصوماليين قدوم يمر لبعض صوروا وادنا سنتين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته شروينه أنتم من هذه حزب الديمقراطي كشعب الصومالي إثيوبيا ومعلمها فود إنه قصوا هي كقبسو مدونا عاصمة الدولة الدجان كصومالي ده مقالة جيجيجا بيعيا وحكس وقيب قري دونا إرجوين كبدا صدحكون وقف سعد باس علي ستار تي في جيجيجا